xildhibaanada la dooranayo ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa ay ku soo baxaan awoodda cidda maamulka joogta ee goob doorashada awoodda ku leh. Waa saaxiibada madaxweynayaasha, qaraabadooda, ama dad ku yimid olog siyaasadeed. Inta badan dadka soo baxa uma abaabulno koox ahaan, mana laha caqiido siyaasadeed oo ka baxsan rabitaanka qofka soo xulay, waxaana adag inay wadajir u sii wada jiraan sidii xulafo siyaasadeed oo leh dooni mismidaysan. Xildhibaanada sanadkan soo baxaya waxaa ka mid a koox intaas oo dhan ka duwan waa kutladda NISA. NISA oo ah hay-adda sirta qaranka ayaa madaxdeedu ay raadsadeen xildhibaano, qaar ayaa ku guulaystay, kuwa hadda ayaa tartankoodu dhegsan yahay, kuwana waa loo madlan yahay shaacinta kuraasta ay doonayaan. Kutladda NISA waxa ay ka soo dhex baxday hay-adda NISA, waana koox leh caqiido is-aaminaad oo ka baxsan maamulka ay ka soo baxayaan iyo haybtooda qabaa'il. xildhibaanada kootada NISA waa kuwa ah madaxdii hore ee hay-adda, saraakiishii hubaysnaa, iyo garabkii qarsoonaa oo siyaabo kala duwan uga filiqsan gobollada dalka. La yaab yaysan kugu noqon in xildhibaano ka soo baxay Puntland iyo kuwa ka soo socda Jubbaland ay liiska NISA ka soo mid noqdeen. Waa xubno siyaasadda ku jiray balse NISA u tababartay shaqada ku milanka siyaasadda. Waxa ay xildhibaano ka soo qaateen deegaanadooda, magaca NISA ka yahay mid la doon doono. Si kastaa ha ahaatee, waxaan eegaynaa maxaa kooxdan u sahlay inay xilkan si fudud u soo qaataan. NISA shantii sano ee ugu dambaysay waxa ay dhisanaysay awood ay dalka siyaasaddiisa ku sii haysato. Qorshaha xildhibaanaynta inta badan saraakiishu waxa uu ahaa mid bilowgii la dejiyey. Caqiid ahaan waa NISA oo shaqada sirdoonka ka dhex wada golayaasha dowladda, gaar ahaanna tan baarlamaanka. Waxaa la sheegaa inay madaxda dowlad goboleedyadu kal hore saxiixeen ajendaha in NISA looga dhigayo xildhibaano, maadaama NISA ay lahayd in ragga hogaaminta dowlad goboleedyada qaybtood ay keenistooda door ku lahayd. NISA-na waxa ay qaabaysaa habka iyo fursadaha ay ku noqon karaan xildhibaano saaxiibadeeda, waxaana saraakiisha muuqda ka xoog badan kuwa qarsoon oo siyaasadda soo galay. Weliba xildhibaano ka soo qaatay dowlad goboleedyada qaarkood oo magacani uu ka caagan yahay. Sabab kale oo NISA u fududaysay qorshahan waa aaminidda farmaajo u arkay in raggan wax weyn uga dhex goyn karaan aqalka baarlamaanka ololihiisa doorashada, maadaama ay ku hubaysan yihiin khibradda shirqarsiga iyo galaangalka wadahadalka. Saraakiishan kala duwan ma dembi ayay kaga dhuumanayaan xasaanadda xildhibaannimo. Warka ugu badan oo suuqa siyaasadda lagu iibiyo ayaa ah in saraakiisha NISA ay yihiin dembiilayaal mudan in la ciqaabo. Waa masale u taalla garsoor, maxkamadna ay tahay inay xukunto, balse waxaa la huba ayaa ah in Soomaaliya aanu jirin habraac lagu cabirqaato qofka dembiga galay. Horey ayayna saraakiil ciidan u soo galeen siyaasadda iyo baarlamaanka. Waa qodob kale oo burinaya isku xirka NISA-da abaabulan ee maanta golaha soo galaysa iyo dembiyada loo tiiriyo. Inta laga helayo xeer mamnuucaya saraakiisha siyaasadda u diga roganaysa, waa adag tahay dhaqankan askarigu darajadan jarajara kaga dhiganayo in la joojiyo. Magacyada NISA ee siyaasadda ama xildhibaanada soo gala ilaa hadda 30 xildhibaan, kuraas ka badan ayay saraakiisha muuqata iyo kuwa qarsoon ee NISA ilaa hadda soo qaateen. Kuraastan waxa ay kala soo kala baxeen dhammaan goob doorashooyinka 5 maamul iyo kuwa xamar lagu dooranayo. Falsafadda lacagta, qaraabada, iyo awoodda ciidan ayay u isticmaalayaan soo bixitaankooda. Kooxda magacyada ugu waaweyn leh waxaa ka mid a taliyaha kumeelgaarka ee NISA Yaasin Farey, agaasimihii kaga horreeyay Fahad Yaasin, Cabdullaahi Kulane, laamaha shaqaalaha, amniga, isku xirka gobollada, iyo maaliyaddaba. Dhammaan xubnaha ku magacowna waxaa la aaminsan yahay inay soo heleen, qaarna raadinayaan xildhibaano. Waxaa kale oo ka mid a saraakiisha NISA soo maray haddana xildhibaan soo qaatay Saadiq John, oo isna kursi ka soo qaatay dhuusamareeb. Dhar cad badan ayaa ka soo baxday gobollada qaarkood, gaar ahaanna Koonfur Galbeed iyo Somaliland. Madarasada Darul Istiqaama oo aad uga barateen barashada qur-aanka kariimka ah, kana qalinjabisay dafcadii 10aad, waxay hadda inii soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah oo aad uga baran karto qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Darul Istiqaama. Wixii faahfaahin intaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Darul Istiqaama, daarta cilmiga.